dad weynahana waxaan ugu baaqaynaa arintina kama chiefna waa u soo jeedna gudoomiye madale aan intaanu intii loo dul qaadan jiray waa ka badatay sababta ay uga badatayna waxa weeye ayra boor xiran biliya bar aan meel loo maray lala yahay waxa cabasho aad u baahan naga soo gaareysa gobolka banaadir gobolka banaadir waxay sameeyeen wadadii maynka ahayd oo ayra boorka galeysay bil iyo bar bay u xirantay muddo dheer bay u xirantay dhinacii kalena bulaacad bay uga fureen dhinacii kale oo iskool buluusiya dhinaceeda marine gate leftigeedana sida qaalibka ah bulaacad baa uga furan waxaa marka jira gobolkiina wuxuu ku mashquulay oo uu ku mashquulay arrimo aan u oolin oo siyaasadeed ayuu uga mashquulay arrimihiisii ummaddiina cabasho aad u fara badan oo aan u dulqaadan weeyey u dulqaadan weynay baa naga soo gaaraysa ayrboorkii waa la geli la'yahay dadkii shacabka ahaa waa dhiban yihiin dadkii kale oo hadda xasaanada lahaana si ay ku galaan baaba aad iyo aad u adag sababtoo ah hal waday noqotay waddadiina mar bulaacadu ku furanto iyo maray maaragtaay lala mari waayo taraafik bay noqotay waxaan marka u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed kama jiifno gobolka banaadir kama jiifno waxaanu arkaynay guddoomiyuhu dheelle uu tegayo waxun in la qabto qof walba diyaar buu yahay diyaar baa loo yahay in wax xun oo dhan la suuliya laakiin shaqadii maynka ahayd muraayaddii waddanka oo ayraboorka ahayd meel laga galay in la waayo muraayaddii waddanka oo maaragtaayey oo ayraboorka ahayd in wasakh meel laga maro la waayo siwich 24/7 ku socdo wax loo dulqaadan kara maahan insha allahu saxaafadda waxaan u sheegaynaa waa u yeeraynaa guddoomiyaha waana la xisaabtamaynaa haddii ilaahay idmo dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa arrintiina kama jiifna waa u soo jeednaa guddoomiye madaale intaanu intii loo dulqaadan jiray waa ka badatay sababta ay uga badatayna waxa weeye ayra boor xiran biliya bar meel loo maro lala yahay iyo dhinacii kale ayra boor siwich 24/7 ku socdo annagu si aan u galla ma naqaan waxaanu arkaynaa god baa la qoday godka markii la qodoo la bilaabay qariibu ugu yaraan laba wiig ayaa xataa taragtooyinkii laga wata oo iska qodnaa meeshii loogu talagalay shaqadaasoo kale in lagu qabto maalmo kooban 3-4 maalmood hadda 2 bilood bay madaxa gelinaysaa bulshada soomaaliyeed waxaan marka la wadaagaynaa arrintaas inaan ku baraarugsannahay haddaanu guddiga nahay insha allahu tallaabana ka qaadi doonno ilaahay idankii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet